Akalena inai nudauka nolol she no kudisante. bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh mar kale iyo barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga toddobaadkan barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaynu ku eegi doonaa oo balaandhig istaagi doonaa dhaqaalaha dadban kaalinta uu kaga jiro horumarka dhaqaalaha iyo ganacsiga marka laga hadlayo horumarka dhaqaalaha iyo ganacsiga guud ahaanba dhaqaalaha dadban waxa loo oran karayaa waa uu badan yahay taasoo isla markaasi aynu dul istaagi doono bal fahamka guud ee dhaqaalaha dadban wuxuu yahay tirakoobkiisa iyo fursadaha ku qarsoon dhaqaalaha dadban. Toddobaadkan barnaamijkana dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaan ku soo marti qaaday isla markaasina toddobaadyadanba aad ku dhegeysanayseen barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga oo inooga haqabtirayay hadba qodobka aynu markaasi aynu ka hadlayno Ibraahim Saciid Yuusuf oo isla markaasi ah aqoonyahan ku xeel dheer cilmiga dhaqaalaha iyo ganacsiga. Kusoo dhawow Ibraahim, barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga. Waan dhawey xasan, waad mahadsantay. Bal marka ugu horreysa fahamka guud ee dhaqaalaha dadban muxuu noqonaya? Bismillaahir raxmaan raxiim. Fahamka guud ee dhaqaalaha dadban runtii ilaa iminka looma hayo qeexitaan toosa, laakiin bahda tirakoobka caalamiga waxay ku qeexeen saddex, waxay ku tiraabeen saddex qodob in loo fahmi karo oo faham guud looga qaadan karo dhaqaalaha dadban. Ta koobaad waxa weeye, waxay yidhahdeen waa dhaqaale kasta oo wax soo saar sameeya iyo shaqo abuur isla markaana aan diiwaan gashanay. Qodobka labaad waxay yidhahdeen waxa weeye dhaqaale dadban oo sameynaya shaqo abuur dadban. Qodobka saddexaad waxay yidhahdeen waa dhaqdhaqaaq kasta oo suuqa ka dhaca isla markaana dawladdu aanay la socon oona diiwaan gashanay. Markaa saddexdaasi qodob haddaynu sii kala qaadno kalo isla markaasi aynu qodoqodob aynu uga hadalno dhaqaalaha dadban iyo kan isla markaasi aan diiwaan garshanayn, arrimahaasi sidabaanay u diiwaan gashanayn maxay soo kordhin karaan, maxay faa'iido leeyihiin? Dhaqaalaha sidiisaba laba qaybood baa loo qaybiyaa, dhaqaale waxa weeye toosa oo formal economy ah iyo dhaqaale dadban oo informal economy noqonaya. Marka dhaqaalaha diiwaan gashan waa ganacsiga ama dhaqdhaqaaq kasta oo suuqa ka socda oo goob wax soo saar ka dhacaya oo dowladda u diiwaan gashan cashuur bixiyana, kaasa loo yaqaanaa dhaqaalaha diiwaan gashan. Dhaqaale kasta oo aan diiwaan gashanay kaas wuxuu noqonayaa dhaqaalaha inta badan waxa la yiraahdaa ganacsatada waaweyn sida shirkadaha oo kale ee ruqsadda u qaadanaya in wax soo saar ay sameeyaan agab ama adeeg. Kuwaasaa inta badan la yidhahdaa waa dhaqaalaha tooska ama formal economy. Inta uu ka noqonayo wax soo saarka qarankana dhaqaalaha toosani aad bay u koobantay. Waxa la yidhaa waxaa ka badan dhaqaalaha dadban ayaa fursadaha qaranka shaqo abuurka marka la eego 80% ayuu wadan kasta dalkiisa shaqo abuur u sameynay. 80% wuxuu noqonayaa dhaqaalaha diiwaan gashan, kaan diiwaan gashanayna 80% ayuu shaqo abuur sameynaya. Marka muxuu soo kordhin karaa kan diiwaan gashanay? Marka quliiskaybu noqonaya dhaqaalaha aan diiwaan gashanayn wuxuu soo kordhinayaa in horumarka dhaqaalaha qaranka qeyb weyn uu ka qaato, maadaama dadkii shaqada u diyaarka ahaa qaranka 16 jir da-da ka weyn ilaa 56 jir inta u dhaxaysa oo aan la odhan karo waa dadka shaqada ku jira ama shaqaynaya ay 80% ayagu shaqo abuuranaya. Waxa la yidhahdaa waa shaqaalaha, waa waxa weeye dhaqaalaha ku salaysan shaqo abuurka ka imanaya dadku inay iyagu iskood isu shaqaaleysiyaan iyagoon cidna kalifin, dowladna fursad aan ka doonan, cid kalena aan gacmaha hoos horsan, laakiin iyagu shaqo abuuranaya. Bal marka dhaqaalahaasi ama shaqadaasi dadban isla markaasi aynu soo hadal qaadnay waa kuwa iyaga la odhan karaya? Dhaqaalaha dadban waxaa loo qaybiyaa 5 waaxood. Waxa weeye waxaa ka mid a dadka ku ganacsada wadada daafeen hareeraheeda ama wadada gaadiid ku maro labadeeda daraf, dadka ku ganacsada dadkaasi ama agab ha yidbiyaan ama adeeg waxay noqonayaan warataa loo yaqaana afkiina Soomaaliga ama street traders, dad ku ganacsanaya wadada dhinacyadeeda. Qolo kale jirto iyagana la yidhaahdo kuwa ka ganacsada dhaqaalaha dadban ee ah wixii
la soo daadiyo ee la isticmaalay ee qalaba sida baabuurta matalan spearbirdskooga qaybaha la isticmaalay xadiidka balastikiska sharaabka laga cabo caagadaha ururiya oo marka iibiya suuqii waaweynna way leedahay innagana waddankeena aad bay uga jirtaa wax lala wixii iskaraaba birahayo dhan ama aan odhan karno waxa weeye balastikis oo dhan dad baa ku howlan oo ururiya dowladdu way la socotaa mana diiwaan gashana isla markaana wadannada jaarkeen mid ka mid a ayaa loo iibgeeya waa dhaqaalo dhan wadda wax soo saarkiisa leh ha kuwaasi qeyb bay iyaguna ka yihin waxa kaloo qeybta kale ay noqonaysaa dhismaha cid kastoo ku howlan dhismaha guryaha dadka ka shaqaynaya iyaguna waxay noqonayaan shaqaalo dadban wey oo waaxda dhismuhuna de waddanka aad bay ugu badantaa muruqmaalka xamaalintiibaa ka mida loo odhan karaa iyaguna waa dhaqaalaha dadban karyoonlayaashii baa ka mida oo iyagu soo hoosgelaya markaa dhaqaalaha dadban dhaqaalaha dadban sidoo kale waxaa ka mid a dadka guryaha ka shaqeeya ee adeega qabanaya ama ha noqdo de dumarkii guri joog ahaa guryaha ka shaqeynayay adeegtada ahaa ama waxa weeye ha noqdo de waashmaankii albaabka qaabilsanaa geedka oo iyaguna qeyb bay ka yihin marka waxa weyaan inta badan dhaqaalaha dadban ee islamarkaas waxaha dhaqaalaha dadban uu leeyahay marka fursadaha ku qorsan maxay noqon karaan kuwaasi dhaqaalaha dadban fursadaha ku jira waxaa ka mid a inuu qofku iskii horta shaqo uu abuuranayo oonu cidna gacmaha hoos horsanin waa fursad waxaa kaloo fursada inuu qofkaasi markuu shaqo abuurto dakhliga soo gala aanay cid ogeyn oo dowladdii waxa weeye dhaqdhaqaaqiisii aanay la socon sidaa awgeed ay waxa weeye ganacsigiisaas uu saamaxayo inuu wixiisa habsamu socod wanaagsan uu ku maamulo oo uu ka koro ganacsi yar oo aan diiwaan gashanayn hadhow markuu raasamaal xooggan u helana ganacsigiisa uu diiwaan geliyo fursadaha qarsoon ee dhaqaalaha dadban uu leeyahay waxaa ka mid a in runtii uu qofku xoriyad uu shaqaynayo isagu oo waxa weye xilligu doonana uu shaqadiisa furayo ama meheradiisa xilligu doonana uu xidhayo marka kaninta horumarka dhaqaalaha maxay kusoo kordhin karaan tirakoobyadii ugu dambeeyey ee la sameeyey imika sanadkii tegey 2019 iyo sanadadii hore waxaa la xusay bangiga adduunku daraasaduu ka sameeyey gobolka maroodi jeex 77% ayuu somalilan ka yahay dhaqaalaheeda dhaqaalaha dadban marka shaqo abuurka gobolka maroodi jeex ayuu saan cilmiyeed ku saabsanaa marka la eego shaqo abuurka ka socda 77% suuqa wuxuu noqonaya dhaqaalaha dadban ee suuqa waran ee dadka waratada iyo kuwa aan gordhaweed aan xusnay halka inta hadhay iyaguna ay noqonayso dhaqaalaha shaqo abuurka dowladdu xaggeeda ka imanaya sidoo kale waxaa la xusay wadannada jaarkeenna gaar ahaan afrikada galbeed oo dhan dakhligeeda marka la eego 80% ayuu ka noqonayaa dhaqaalaha dadban dadka suuqa wax ku iibinaya ee usoo baxay suuqa waddanka kenya oo east africa haddayn xaggan usoo leexano 77% ayuu iyadana dhaqaalaheedu ka yahay shaqo abuur ahaan marka la eego dhaqaalaha dadban uganda 49% ayuu dhaqaalaha dadbani uu ka yahay etoobiya marka la eego 75% ilaa 80% inta u dhexaysa ayuu dhaqaalaha dadban iyadana dhaqaalaheeda shaqo abuurka uu kusoo kordhinaya inta badan uu qeyb weyn ka qaadanaya inay hawshaasi sidii qudheed u badan tahay markaas shaqo abuurkaasi dadban inta badan haddaynu kore kusii socono bal waxaad ka warantaa kaalintu markaa dowladdu ay ka qaadanaysa maxay noqonaysaa kaalinta dowladdu kaga jirto dhaqaalaha dadban waxa weeye inay diiwaangeliso isla markaana dhaqaalaha dadban laga dhigo dhaqaale diiwaangashan oo dowladdu dhaqdhaqaaqiis ay la socoto dhaqaale fara badan uu dayacay ma diiwaangashana waxaana inta badan loo ay noqdaan ganacsi hoose ganacsi dhexe iyo ganacsi sare way leeyihin intaba mana diiwaangashana waxaa laga ururiyaa un intooda badan cashuurta joogtada ah ee maalinlaha ah ayuunbaa laga qaada laakiin dhaqaalahooga iyo dakhliga soo xareeyaan inta badan dowladdu lama socoto lamana oga waana muuqaal yani adduunkao dhan ka jira oo waxa la yidhahda wadannada soo koraya ama waxawey cagta saaray tubta horumarka ayaa ugu badan yahay dhaqaalaha dadbani halka dhaqaalaha wadannada horumaray ee heega goostay iyagu ay ka gudbeen dhaqaalaha dadban oo dhammaan dhaqaalahoogu noqday dhaqaale diiwaangashan
in caqabadaha inta badan loo oran karayo isla markaasi dhaqaalaha si dadban weliba kuwa aan diwaan gashanin waxyaabaha ugu badan ee iyaga ka hor yimaada in maxaa loo oran karaya caqabadaha ku gadaaman dhaqaalaha dadban aad bay u badan yihiin waxa ka mid ah goobaha ay ku shaqeynayaan oo runtii aanay iyagu lahayn oo waxaaba inta badan loo yaqaanaa dhaqaalaha dadban agabka lagu iibiyo wadada hareeraheeda agabka barakacay baa loo yaqaanaa displaced goods oo waxaan maqli jirnay dad barakacay laakiin waa arab agab barakacay oo isla markaa aan lahayn meel lagu iibiyo marka goobo ay ku ganacsadaan ma laha gaar ahaan kuwooga hoose iyo kuwa dhexe iyo kuwa sareba duruufaha nololeed ee maalmeed ay la nool yihiin oo cadceedii dagabood kama haystaan sida dalaayadihii oo kale waxay khatar ugu jiraan in gaadiidkii jiro gaar ahaan kuwa ku ganacsanaya waddada daafaheeda ama dhinacyadeeda oo ay ahli isugu sugan yihiin waxaa kaloo caqabadaha ku gadaaman ka mid a inay abuuri karaan xaggan waxa weeye qashinqaadkoogii haddii aan si joogtaa looga qaadin in caasimadii xagga bilicdii oo kale ay wiiqi karaan duruufaha kale ku gadaama waxaa ka mid a dadka u shaqeeya muasasaadka ama goobaha ganacsiga dadban inaanay xuquuq lahayn oo qofka maalintii la doonana la eriyayo maalintii loo baahdana loo yeedhiyo taasna ay ka dhalanayso in dadkaasi xuquuqdoodii ay ku waayaan iyo daryeel aanay lahayn caqabadaha kale ay ku gadaaman dhaqaalaha dadban waxaa ka mid a dadka inta badan ku howlan dhaqaalaha dadban oo aan xirfad lahayn heerka aqoontooduna uu aad u hooseeyo oo inta xirfad iyo aqoon leh ay yartay haddiin qodobka dul istaagno markaas sidee qofku in horumar ugu samayn karaya ama ganacsigaasi dadban uga bixi karaya ganacsiga dadban waxaa looga baxayaa dowladda oo diyaarisa barnaamijyo lagu tababarayo dadka ku howlan ganacsiga dadban in ururo loo sameeyo iskaashatooyin oo intii wax isku midaba iibinaysa iskaashato ay samaystaan dhaqdhaqaaqa ganacsigoogana dowladdu ay la socoto isla markaana cashuurta way bixiyaan ay noqdaan cashuur bixiyaal xagga dakhligooga marka la eego dowladduna ay u diyaariso jawi ku habboon habsami socodka shaqadooda oo haddii matalan ay gooba ay fadhiyaan oo cadceedii oo kale ay waxay u soo banbaxeen waa inay dowladdu siiso agabkii gaboodka u noqon lahaa eedceedda ay ka harsan lahaayeen inta badan waxaaba la sameeya sariibadaho kale inta badan waa loo dhisaa sariibadaho kale way dhisayeen waa run laakiin kuwa wadada hareeraheeda ku ganacsanaya dallada ma laha in loo suuqyo la abuuro oo waxaweye maadaama ay dadkani dee dhaqaalaha 80% shaqa abuurkiisii ay ku howlan yihiin oo iskoodna isu shaqaalaysiiyeen waxay mudan yihiin in waxaweye dowladdu ay abaalmariso waxay ku abaalmarinaysaana ay tahay suuqyo in la siiyo goobo ay ku ganacsadaan oo suuqyo cusub la sameeyo haddii aynu soo qaadano qudhiisa shaqsiga inta badan ganacsiga dad badan isticmaalaya isaga maxay faa'iido u tahay shaqadan u haya shaqadan u haya waxay faa'iido u leedahay wuxuu dareemayaa qiimaha shaqadu ay leedahay ayuu dareemayaa oo qofku markuu shaqaynayo inta badan haddii shaqadu ay culustay wuxuu ka qaadaa cadaadis fara badan haddii shaqada uu ku qanacsanyihina wuxuu farxad ayuu shaqada kasoo dhiiganaya markaa dadka iyagu iskood isu shaqaalaysiya waxaa la yidhahdaa waa dad muruq maala dhididkoogiina leefaya oo dhididkoogii waxay ku tabceen cunaya markaa inta badan kuma dhacdo waxaan qulubka loo yaqaano oo a nolosha inay qulbaan ma timaado oo ay saluugaan laakiin waa dad ku faraxsan nolol maalmeedkooga iyo dhuuniga hurmeed ee ay ka helayaan waa risqa ay gacantooda ku kasbadeen ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey aad iyo aad ayuu mahadsan yahay ibraahim siciid yuusuf oo ah aqoonyahan ku xidheer cilmiga dhaqaalaha iyo ganacsiga oo toddobaadkan aan barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga aan ku soo marti qaaday barnaamijkii dhaqaalaha iyo ganacsiga toddobaadkan aynu ku soo qaadanay dhaqaalaha dadbad kaalinta uu kaga jiro horumarka dhaqaalaha iyo ganacsiga intaasi ayaan ku soo gabagabaynayaa barnaamijka dhiggiisa intaan ku kulmayno waa farsamadii axmed gurey iyo anigoo xasan xarbiyood iga tegaya sidaayo nabadgelyo
No, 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 no